hambalyaal leenahay cid u diyaaray inay timaado almiidan waasi wala sugi imanaya miidanka aad aad mahadsantihiin wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda somaliland dr cabdiweli sheekh cabdillaahi suufi jibriil ayaa shacabka somaliland ku booriyey inay u diyaar garoobaan doorashada ururada siyaasadda somaliland siduu hadalka u dhigay wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda oo hadalkani ka sheegay mar uu xadda maanta 30 January uu ka hadlayey munaasibad magaalada gabiil ee lagu taakuleynayay danyarta ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inay ka xukuumad ahaan soo dhaweynayaan ururada siyaasadda ee cusub ee dhowaan lagu dhawaaqay kulay xilli siyaasadeed baynu ku jirnaa shalayna waa kii shalay soo saaray madaxweynuhu guddigii diiwaangelinta iyo maaragtay diiwaangelinta ururada iyo kala saarinta asxaabtii hawshaasna saasay ku furan tahay shaqadoodana ay ku qabsanayaan ciddii wax diideen hadda sharciguna hay lahaasteen laakiin waxa weeye hawshaasna saasay ku hirgashay kulay waxaanu diyaar garownaa inuu waa hawlaha ururada ururkii ugu horeeyay in shalay buu ku dhawaaqay qaar kale oo fara badan ay ku daba jiraan hambalyaal leenahay cid u diyaaray inay timaado almiidan waasic wala isugu imanaya miidanka aad aad mahadsantihiin sikiriye nuux ibraahim telefishinka c b a gobolka gabiley hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.